وعنو ونكسن إذ لها انتين با خيارتاها وذا نقلا سعطاي ميل كستوى تشوكتان با وحان إذ لين هاي سود وذا واسديد يالبا تنكا بيشا كوبيو تبنادا سندا لبا دا كنه إيو لبا تنكا كسود وذا وراركي وقدن بيي داقال كاسودا ديگان كاتيريغا او أموغ دهاتن إنو غلي maalmihii oo ugu dambeeyay sida ay ku doodayaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada military dalka Ethiopia ee iyagu ka soo hadlay amaba ku sugan goobaha dagaalka ciidamada kala duwan ee dalka Ethiopia oo gacan ka helaya maleeshiyaadka qoomiyadda Ahmarada iyo waliba ciidanka dalka Eritrea ayaa waxa ay ku sii siqayaan sida ay sheegeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka military dalka Ethiopia magaalada maqale ee caasimadda maamulka Tigreega halkaas oo sida ay sheegeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka difaaca dalkaas Ethiopia maalmaha ay nagu soo foolay ay madaxa gelin doonaan military dalka Ethiopia waxa ay sheegeen 24 saac ee la soo dhaafay in ay galeen dagaalo kharaad oo ay la galeen ciidanka maamulka Tigreega iyo waliba maleeshiyaadka qoomiyadda Tigreega kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka faramarujiyeen deegaamo istaraatiiji ah walibana muhiimad weyn u leh qabashada magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega waxana ay sheegeen in dhinacyo kala duwan haatan ay kaga sii siqayaan magaalada Maqale iyaga oo dhinaca kale la sheegay in subaxnimadan saaka ah uu mar kale dib u bilowday dagaalkii la doonayay in lagu wiiqo awoodda ciidamada maamulka Tigreega kuwaasi oo iyaguna dhankooda dadaal xoog leh ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada huwanta ah ee ku sii durkaya amaba ku sii siqaya magaalada Maqale oo ah xaruntii ugu dambeysay uguna weynayd ee haatan ay isku aruursadeen hoggaamintii sare ee kooxda TPLF iyo waliba saraakiishii kala duwanaa ee hoggaaminta ciidanka maamulka Tigreega ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia waxa ay sheegeen jihooyinka kala duwan ee ay kaga sii siqayaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega in ay durba ka gaareen horumar baaxad leh taasi oo muujinaysa sida ay sheegeen saraakiishaasi in ay weeqantay awooddii ciidanka maamulka Tigreega taasi oo sahlaysa horumar degdeg ah inay sameeyaan ciidanka military dalka Ethiopia iyo xulafadooda iyadoo ay guulahaasi isdaba jooga sheeganayaan ciidanka military dalka Ethiopia iyo xulafadooda ayaa dhinaca kalena ciidanka maamulka Tigreegu waxa ay muujinayaan iska caabin xoog leh oo kaliftay in ay ciidamadu horumar baaxad leh sameyn waayaan 24 saac ee la soo dhaafay sidoo kalena waxa saqbarkii xalay ay ciidamada maamulka Tigreegu sawaariikha ku asqeeyeen magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Eritrea gaar ahaan magaalooyinka Dhakahamre iyo waliba magaalada caasimadda ah ee Asmara halkaasii oo sida warku uu sheegayo khasaare baaxad leh uu ka dhashay laba ka mid ah sawaariikhdii ay ku dhufteen magaalada Asmara oo la sheegay inay ku dhaceen goobo dad rayid ah ay ku nool yihiin dhinaca kale shabakadda Voice TV oo ka mid ah warbaahinta sida weyn wax uga qortaa dagaalka ka socda deegaanka Tigreega ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay amaba ay soo bandhigtay warbixintii ugu dambeysay ee ciidanka military dalka Ethiopia ay ka soo gudbiyaan dagaalka maalinimadii shalay ahayd dhacay iyada oo ay warbixintaasina muujinayso guulo ay gaareen ciidanka military dalka Ethiopia 12 saacadood ee la soo dhaafay waa sida ay sheegeen saraakiisha sare ee ciidanka military dalka Ethiopia kuwaasi oo looga bartay in ay soo gudbiyaan warbixino ay farta miida ku darayaan guulo waaweyn ay ku sheeganayaan sidoo kalena ay gabi ahaanba awooddii kooxda TPLF meesha kaga saarayaan haddaba military Ethiopia ayaa sheegay in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay la galeen maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo fiidnimadii xalay too ciidanka maamulka kooxda TPLF Lieutenant General Hassan ayaa waxa uu sheegay in maalmo kadib ay magaalada Maqale gacanta ku dhigi doonaan isaga oo sheegay in guushaasi ay tahay mid u muuqata oo markastana hirgeli karta balse waxa uu sheegay in ay isku dayayaan in magaalada gudaheeda uusan dagaal ka dhicin ee ay bannaanka magaalada ku wiiqaan ciidanka maamulka kooxda TPLF waa sida uu ku dooday Lieutenant General Hassan oo isagu u hadlay military-ga dalkaas Ethiopia waxaana General Hassan uu intaasi ku daray amaba uu sheegay in ay qabsadeen goobihii ugu muhiimsanaa ee ku xeernaa magaalada Maqale ee
عاصمة مامول كاتيكريغا تاسي او كدغانا سيدا جنرال كاسي او كدودي إن هاتنا أي ويقانتي أودي وينيد اي كوحدة تي بي الافة أي سنجرين وحكا الدفاعي دونا عيدان كميلتريغا دالك ايتوبيا مغالدا مقلاء عاصمة مامول كاتيكريغا جنرال حسن او اساغو كوور بخينايي ميلها هاتن اي كو كلا سوغان يihiin ciidanka militaryga dalka Ethiopia iyo waliba goobaha ay ka dhaqaaqeen ayaa waxa uu yiri ciidamadii dhanka cadwa ka soo ruqansaday ayaa waxa ay gaareen ama ba ay qabsadeen magaalooyinka Hawzen, Wukro, Igula iyo waliba magaalada Masaba oo ah gooba ciidamada muhiim u ah sida warbixinta uu ku sheegay afayeenkaasi ama general Hassan oo isagu ka hadlayay dagaaladii ay galeen maalintii shalay ahayd ciidanka militaryga dalka Ethiopia iyo waliba maleeshiyaadka kaabahaya iyo sidoo kale ciidanka dalkaasi Eritrea kuwaasi oo dhamaantood ba dadaal xoog leh ugu jira sidii ay gacanta ugu dhig lahaayeen magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Sidoo kale waxa uu sheegay general Hassan in ciidamadii dhanka adahamusa ka ruqansaday ay iyaguna gacanta ku dhigeen ama ba ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Al-Najasha isla markaana ay u gudbeen dhinaca magaalada Wukro oo iyadana ay ka sii gudbeen sida uu sheegay generalkaasi la hadlay telefishinka dalka Ethiopia kana warbixinayay dagaaladii ugu dambeeyay ee ciidanka militaryga dalka Ethiopia iyo xulafadoodu ay la galeen ciidanka maamulka Tigreega. Sidoo kale general Hassan waxa uu intaasii ku daray in ciidamadii dhanka raaya ka ruqansadeena ay gaareen goobo muhiim ah waxaana uu sheegay in ay la wareegeen magaalooyinka u dhaxeeya Adikaya iyo ilaa iyo Haween. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in qorshe cusub loo diyaariyay loona dajiyay qabsashada ama la wareegida magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega taasi oo marka ay dhacdo waa qabsashada magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega ee sharciga loo horkeeni doono hoggaaminta sare ee kooxda TPLF oo ay ugu horeeyaan hoggaaminta dhinaca siyaasadda iyo waliba saraakiisha military ee iyagu geystay dambiyada kala duwan kuna xadgudbay sareynta sharciga iyo hanaanka dawliga ah ee dalka Ethiopia sida lagu sheegay warbixintaasi ay soo saareen saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka militaryga dalka Ethiopia ee iyagu dadaalka xoog leh ugu jira sidii iyaga iyo xulafadoodu ay ula wareegi lahaayeen magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Warbixintani ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia una warbaahinta la wadaagay general Hassan ayaa waxa rajo weyn lagaga muujiyay in ciidanka militaryga dalka Ethiopia iyo xulafadoodu ay la wareegi doonaan maalmaha inagu soo foolle magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega taasi oo ay sheegeen haatan ciidamadii difaacayay awooddoodii in ay weeqeen balse marka laga yimaado warbixintan ee farta miida lagu daray ee ka soo baxday saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia ayaa dhinaca kalena waxa muuqanaysa iska caabinta aan la dhayalsan karin ee kooxda TPLF kuwaasi oo iyagu ka dagaalamaya goobo kala duwan caqabadna ku noqday horumar kasta oo ay sameyn lahaayeen ciidanka militaryga dalka Ethiopia kuwaasi oo iyaga iyo xulafadoodu aanay jirin wax awood ah oo ay la hadheen haddii ay noqon lahayd dhinaca cirka iyo waliba dhinaca dhulka oo ay inta badan ciidamada maamulka kooxda TPLF kaga itaal roonaanayaan ciidamada huwanta ah ee iyagu dadaalka xoog leh ugu jira sidii ay u burburin lahaayeen awoodda kooxda TPLF kadibna ay ula wareegi lahaayeen magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Magaalooyinka Adigraat, Raaya iyo waliba deegaamo kala duwan ayaa waxaa ka dhacay 24 saac ee lasoo dhaafay dagaalo ay ciidamada maamulka Tigreegu ku qaadeen ciidamada huwanta ah ee ay hoggaaminayaan ciidanka dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia. Waxaa sii xusid mudan ilaa iyo haatan in ciidamada maamulka Tigreegu aanay si rasmi ah uga hadlin dagaaladii ugu dambeeyay ee maalinnimadii shalay ahayd dhexmaray iyaga iyo ciidamada huwanta ah ee ay hoggaaminayaan ciidanka federaalku. Waxaa kale oo xusid mudan in gabi ahaanba warbaahintii kala duwanayd ee Tigreegu ay hawada ka maqan yihiin oo aanay jirin wax war ah oo lasoo dhigay 18 saacadood ee ugu dambeysay taasi oo iyada naftirkeedu xoojin karta guulaha ay sheeganayaan saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada militaryga dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia. Dhinaca kale war rasmi oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxaa lagu sheegay
إن جميع هم بقى أنا يشرين واحد وذا هذا لو أرد حمر يكوح ذا تي بي ألف هو جامين تذا إيو الدولة ذا فدر على كأه يضل كيتوبيا سدوا كلنا رئيس الوزراء أبي أحمد وحاء ودي ذي وفد جي كسر ذي مدة وجا أفريقيا إن أي أوبا قال عندنا عا يوم مجال ذا مقلة حرون تمامل كتقرية وحنا وشجية إن أنا مرنا بقى أقبل إن الحكومة دي سو إن الله هرف ريستو تي بي ألف كواسي أو وعد كمري مركلة إن وديار وياه إن شرع قال سهر استاجيو سن لوجو عقاب الدنوب تي أي قلم وحاء وشجية رئيس الوزراء أبي أحمد إن الله بهنا إن دبلوس ونوري يكوح ذا دمتي تي بي ألف وسيده وأمين سيه رئيس الوزراء أبي أحمد وحنا موقتا إن هالكاسي أي كسو أفشرمان دمام بدل الذي دين عوان وانت يو ذا حاجود كا لابد أن يه إن أي ميس كي سوي ما دنا مامل كتقرية إيا حكومة دا أوجر وذين كي يه رئيس الوزراء أبي أحمد سكستبها هات دجال كسعود الدجان كتقرية أو أمور ذا هاتنينو قرية معلمه أو وقت كا أو جن الدبي أي كل بويح كسو كرنا واحد كلاس عنده تان ورباهين تمضى حبنا إيه درجية تي في